hambalyo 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 waxaan halkan hambalyo ku direynaa boqortooyada qoomiyadda eylo dib u yaqeelintii sanad guurada labaad boqortooyada qoomiyadda eylo waxaa la aasaasay bisha shanaad 2019 waxaana loo aasaasay dib u soo noolayntii iyo sare u qaadidii maqaamka boqortooyada qoomiyadda eylo oo dhowr qarni kasoo arimin jireen koonfurta soomaaliya waxaa uu soo talagashay walaasheen muna cusmaan mahdi haddaba waxaa shirtaan sanad guuradii naasihii loogu dalbaray gubaabada ahaa qoomiyadda boqortooyada eylo magaciisu waa maqaam habo sanad guuradood waa noo soo saftaaye تقدير إيه كميس ولا زيارة هاي سندور ضوضاء لاصو سفتاي تقدير إيه كميس ولا زيارة هاي تدحنا دعن حبيب مشاس ولا تامة أسارة سردو يا شي سومالي دماني سدح لقعن قديد لشاش سلطان بأسارة سردو يا شي سومالي دماني أبقى
قد تدي أبابو ومتي سرادا